munaasabad lagu barwardhiyay sanad guuradii 2020-aad ee ka soo wareegtay markii ciidamada Mareykanka ay Soomaali ku laayeen gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Wariyaha Cabdullaahi Axmed Atoosh ayaa warbixinta warkan Muqdisho nooga soo diray. Kulankani oo lagu barwardhiyay sanad guuradii 2020-aad ee ka soo wareegtay maanta oo kale markii ciidamadii dawladda Mareykanka ay ku sugnaa Soomaaliya ay ku xasuuqeen magaalada Muqdisho, dad rayid ah waxba galabsan ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadii kala duwan ayaa kulanka ka soo qayb galay, qaarkoodna ka hadlay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dhacdadaas iyo kuwa eheladoodii ku waayay, kuwaas oo ka hadlay xusuusta xun oo maalintan ay ka heystaan. Xuskaana sanad walba saana loo qabtaa, 3 October sana walba saana loo qabahay, wax la qarqarinayo maaha. Waa isu sheegaynaa, waa isu dardaarmaynaa, waxaan cod dheer ku sheegaynaa, yacni dadkan dalka iskale waxay u taagan yihiin xisaab. Halkaas gardarada ah oo Mareykanka ku soo qaaday 2 qodob ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno. Isna waxay diyaar u tahay Soomaalinimo iyo heshiis, laakiin waa inay xaquuqdii iyo gardaxay lahayd oo gardarada lagu dilay waa inay heshaa. Waxaana mas-uul uga ah qaranka Soomaaliyeed baabkooda iyagoo ku hadlaya. Shacab aan qaran lahayna masimaseed isma taago. Labaas weydiinahayo yaa gardarnaa muxuusta ku dhacay dagaalku? Mareykan isagaa sheegtay gardaradii xogaayihii arrimaha dibadda, waa tii afkeeda ka sheegtay warqaddii ay saxiixday. Halganka sameeyey waa la fashiliyey, waxaana fashiliyey dowlad la'aantii waddanka ka jirtay iyo New World Order wax la yidhaahdo oo adduunyada ku cusbaa oo ay qaramada midoobay iyo dowladihii adduunyada oo dhan ay go'aansadeen, gaar ahaan dowladda Mareykanka ay go'aansatay inay shacabka Soomaaliyeed kula dhaqanto New World Order wax la yidhaahdo. 1992-kii bishii December waxaa soo galay ciidamo 28,000 ah oo u hogaaminayay taliskii Mareykanka. Dalkeenna in la dumiyo waxa uu sabab ahay qaramada midoobay. Cid kasta ha u soo marto, waad ogtihiin hay-adaha hadda dalkan jooga ee magaca qaramada midoobay ku shaqaysta hal guri ee qof Soomaalihu leeyahay ma u kiraysna. Dhulkii Soomaaliya lahayd dhul ka mid intay xadaysteen ay guryo ka dhisteen iyagu kiradiisa siinaya. War bilaa Ilaahay baa idugu dhaarshayay, maxaa saas fadhixumada noo yeelay? Waxaa noo yeelay qabyaaladda iyo qurunka iyo nitixlaysiga iyo najeclaysiga. War Alla aan ka baqno, Alla aan isku xirno, oo annagoo Alla isku xiran aan gacmaha isqabsanno. War dalkeenni aawe, war dadkeenni aawe. Meel dhoweda arday yaroo jaamacada ka soo baxay ermaan dhaysoon waxay diwaydiinahaa su'aal haye 3 October ma taqaaniin maya? Annaga Mareykan iyo cid la socota walaal mama ah, ma noo ahan walaal, ma noqon karno, ma noqon karno qof dhiig leh oo Soomaaliya oo Soomaali sheegtaana ma dhihi karo Mareykan iyo ciddii la socotaan saaxiib lana. Allahu akbar. Waxaan leenahay war Ilaahay baa risqa bixiya. Annagoona magaalo joogin oo xoolo dhaqato ah oo beeraley ah aan waxa qashin qubka diidi jirnay. War haddoon aqoonyahana leenahay, oon ciidan leenahay, oon adduunyada la macaamili karno, oo aan hub leenahay, oon dhaqaale leenahay, maxaa idinka dhigay inaad maxay aheeto aad u noqotaan maxay aheeto Mareykan iyo dowladda aad sheegaydin inaad u noqotaan raqiis? Ciidamadii Mareykanka ee ku sugnaa sagaashamayadii Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay inay xasuuq xun u geysteen dad badan oo rayid oo waxba galabsan. Cabdullaahi Axmed Atoosh, Soomaali Cable, Muqdisho.